سند كي كواد أي أود ما ذي مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود أو حلك ما ذحتني ما ذلك كوجوليستي شن يطمن كي بشي ماي السند كلا صور دافع إلا بكون إلا بي لباتن وربحين تانا وحن كوي يدوناه وجامين تم مدحوينها أي سند درستي محام مغضاء وقب صومي محيصة إن لا تلمامو أو تلعب قادو بهن دور الريموت أيان يجدونا إنه ميزان كسار دونا تلعبوين كإلهي حتى القاضي كو دقالك على الشباب يأمنك عاصمة حسن شيخ محمود مدحوينها جمهورية فدرالك هاي صوماليا أي مركي لدورتي بشيغي إن أهمية دي سكوواد لباد يسدحات بايتاهي دقالك كردنك على الشباب سلو هلو صوماليا ونبدا مدحوينها أي عربك كواد كيهي إن هدف كيس أويهي إريب تيرك على الشباب دولد نمي يهرمرنا أن لقها لكرين إنت على الشباب أيوود كليهين دلك بلنغات كاسي وحا يهرقلين تيسو باللعباتي برتمية سند كي هوري كل كاسي أو باللوضي دقال إسكا كاشان يان قبائل كدقا قوبل كيران قاركود يعيد مدى دولد صوماليا دقال كاسي أيها كوفي دي قوبل لذا كليه دلك على الشباب نوحا اللوغة ساري دول بلارن وكويا لقوبل لذا هيران شابه الله لحي بالكذود يمدوك مدحوين حسن وحاولون عيسى كدبي إن أهمية كواد أي دولدي سوسيسا دقالكن وحانا حكومة دا فدرالكا يوود دي سوو قيسي كاميرا لينتا دقالكن يدو دريال عافماد ودق دقاه للاقرب تاقنا إذا مدى داو عما قرمت كأن عصهيدنا وجوكتا أها دقالكا توسكا وحا بربر سعودي حيراد أي دولدو سارت إلها دقالها يا الشباب براها ورباهين تا يستعمالان يد دقالكن إن عفكركا قولو مريو أباب الكعلمة wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa hadda bilowday waxana la filayaa in dagaaladan xoog guud ay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedada Jubaland iyo Koonfur Galbeed caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo halka laga cabir karo dawladnimada iyo amniga dalka ayaa sidoo kale isbeddel laga sameeyay waxana isbeddelkaasi qayb ka ah hoggaanka hay'adaha amniga qaraarkii xukuumadda iyo ciidamo cusub oo laga hawlgeliyay guud ahaan magaalada Muqdisho qorshihii kuwaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in wajigiisa koowaad uu guuleystay marka laga eego muddada gaaban ee sanadka ah iyo shaqada laga qabtay dagaalka al-shabaab iyo amniga caasimada labo magacaabista rais wasaaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiirray in uu gadaal isaga riixo beelihii qaadan jiray xilka rais wasaaraha wada cusubna u furo hanaanka uu qaybsiga xilka rais wasaaraha xukuumadda federaalka ayuu madaxweynuhu u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo qoonda ahaan kamid ah beelaha leh xilkan balse aan beeshiisu ka soo muuqan jirin kursigan arintan ayaana ka caraysiisay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo kamid ah garabyadii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh ka caawiyay guushiisa saddex siyaasada arrimaha dibadda safaradii ugu badnaa ayuu galay madaxweynaha Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay waxaana safaradaasi ujeedooyinkoodu ahaa kuwa ay dawladda Soomaaliya ku raadinaysay taageero dhaqaale, mid military, mid gargaar iyo mid siyaasadeed. Afar dawladood oo nidaamkii hore uu hoos u dhigay xiriirkooda ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Durbaba ka howlgalay waxaana uu dib u soo celiyay isla markaana xoojiyay xiriirkii wadamadaasi gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Kenya, Djibouti iyo Masar. Inkastoo dana isdhaafsiga Soomaaliya iyo Kenya dadka qaar ay su'aal gelinayaan faa'iido ahaan ay Kenya ka macaashtay haddana waxa muuqata in dawladdan ay doonayso in siyaasad ka duwantii hore ay ku wajahdo xiriirka arrimaha dibadda. Ethiopia oo saaxiib dhow la ahayd dawladdii hore ayaa filaa Soomaaliya isku dayaysa inay sii hayso saaxiibtinimadeeda weli se maadka kalsoonida labada dhinna. Afar, hal ku dhigi madaxweynaha xilligii ololaha doorashada iyo doorashada kadibba hal ku dhigi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la'ah. hal ku dhigan meesha koowaad ee laga qiimeynayo waa siyaasadda gudaha shan mar ayay shireen madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada shirarkaasi ayaana tusaale u ahaa hal ku dhiga madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis dunidan heshiis la ah isku imaatinka golaha wada tashiga qaran waa calaamad muujinaysa is-ogol waxaana shirarkan ay ahaayeen kuwa si wanaagsan u qabsoomay oo madaxdu si guud go'aamo uga soo saareen arrimaha waaweyn ee dalka shirkii afraad ee golaha wada tashiga qaran ee dhacay December sanadkii hore ayaa mar qura muujiyay dhinac kale u leexiyay kadib markii la gudagalay qodobada dastuuriga ah ee kala ah kala cadeynta awoodaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo federaalaynta garsoorka dalka afarta maamul goboleed
قبل كبنادر يد ولد فدرالكا أيا سيحي هشيس كان لغا غاري قضا بدن بل سبموت لان أيا دي دي إنا يسيحيدو وحينا هيد هلكي وصيدا رسميغا وغسو إف بحي خلاف كدولد فدرالكا يبونت لان إن قضا بدا سوريغا إسفهم إيه هشيس لغا غارو وات اللابة مهم أه بل سيقوش بلاو أه إيه لغا غاري وحادا وعكو أه إن ماملكي وينا ماملودا دلكا أنو غيبكا إيه هشيس كان شركي بيدابو oo ay Puntland si aad u diiday ka qaybgalkiisa ayaa la weheshiyay federaalaynta maaliyadda iyo dhameystirka qaab dhismeedka amniga qaranka iyo qodobo kale balse Puntland shirkaasi koor ayay soo saartay qaraar ay ku sheegtay in ay sidii dawladda madax banaan u dhaqmayso una gaareyso go'aamadeeda ififaalaha muuqda waa in ay si kala fogaanayaan Puntland iyo dawladda federaalka labada dhinacna waxay hawada isku mariyeen hadal xanaf leh shan baarlamaanka iyo laanta fulinta xiriirka wada shaqeynayd ee laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta waa tilaabo kale oo mudan in la qiimeeyo waxaana muuqata in labadan hay'adood ay ilaa hadda isla socdaan muddo dhowr bilood ahna lagu meelmariyay sharciyo sanado badan hor yaalay baarlamaanada dalka waxana la ansixiyay ilaa hadda in ka badan 10 sharci in hay'adaha kala duwan ee dawladda ay iskaabaan iyada oo laga ambaqaadayo ilaalinta shuruucda dalka iyo kala madax banaanaasha hay'adaha waa tilaabo u wanaagsan heekalka dawladnimo ee dalka balse dadka qaar waxay qabaan in deeli tirki tirarka dawladda iyo isla xisaabtankiiba uu meesha ka baxay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo aaday xilli dalku ay ka jirtay abaar daran waxana maalmo kadib markii uu xafiiska fariistay uu magacaabay ergeyga arrimaha gargaarka iyo binaadnimada waxana xilkaasi loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ahaa mucaaradkii ugu meelka adkaashantii sanay la soo dhaafay magacaabistiisa waxay horseeday in caalamku ay gaarto qeyladaanta Soomaalida waxaana dhinaca kale ay ahayd fariin siyaasadeed dhaliilaha loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh waa in uu albaabada ka xirtay saaxiibadii ay waayaha mucaaradnimo isla soo mareen taladiina ay kooxdiisa isku soo koobtay dhinaca kale waxaa jira saluu ku saabsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka waxaana siyaasiyiinta qaar ay qabaan in aanay jirin xukuumad sarifi karta himilooyinka madaxweynaha halka dadka qaarna ay u arkaan in madaxweynuhu shaqadii xukuumadda uu qayb ka mid ah qaatay qaybna u magacaabay ergooyin kala duwan arrinta deenacfinta waa mid weli taagan shaqo la'aanta dhalinyaradana waa halkeedii dhaqaalaha dalkuna weli waa mid liita inkastoo dawladdu ay canshuurta kordhisay go'aanana ka soo saartay ilaalinta hantida ummadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa haddaba sanad kadib maxaad ku qiimeyn kartaa hoggaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud